السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin kuna soo dhawaada cashir ama aqoon ku saabsan marxaladaha kala duwan iyo xaaladda cudurka coronavirus ee dunida go'doomisay. aad bay sharaf igu tahay mar kale inaan halkan ku kulano Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo reer Copenhagen Denmark ah, culumta caafimaadkana ku bartay dalka Denmark. aad baad u mahadsan tahay doctore, oo ku soo dhaweynaya marka hore, sharaf ayayna ii tahay inaan halkan ku kulano. soo dhawow doctore marka hore. assalaamu calaykum. aad baad u mahadsan tahay. marka hore waxaa mahadlay ilaah subxaana wa tacaala, sidaasoo kale waxaa ammaan mudan rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. intaas kadib dadka i daawanaya iyo Axmed oo barnaamijka runtii aasaaskiisa iyo u yeeritaankiisaba lahaa, aad baan kaaga mahadcelinaya barnaamijkan ay ugu soo martiqaaday. mar labaad, magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. waxaan ku takhasusay cilmiga loo yaqaano medicine and society, taasoo ah daawada iyo dadka. saas daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo aqoonta guud ee ku saabsan cudurkan ilaa iyo hadda waxyaabaha laga ogaaday, iyo sidoo kale inaan la wadaago waxyaabo muhiim ah oo jira oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay dadka qaarkood isla dhex marayaan oo ah in haddii qofka uu isticmaalo waxyaabo kulul ama qac uu isticmaalo oo uu isku kululeeyo inay cudurka saari karaan. sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo vitaminska sida vitamin D-ga iyo C-ga oo iyagana aan rabo inaan wax ka iraahdo, waayo waxaa jira in mararka qaarkood dhakhaatiirta ay ku dhahaan way wanaagsan yihiin inaad isticmaasho vitamin D ama C, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sharxo si aad u ogaato waxtarkooda iyo scientific ahaan aan ku caddeeyo insha Allah. aad baad u mahadsantahay doctore, waa kaga mahadcelinaynaa. aad iyo aad ayaadna runtii dadaalka iyo maaragtay wanaagga aad ummadda Soomaalida u haysana ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. doctore, su-aasha koowaad waxay tahay, ma soo koobi kartaa waxyaabaha ilaa hadda laga ogyahay xanuunka COVID-19 coronavirus hergebka kibray? maxaad nooga sheegi kartaa? aad ayaa u mahadsantahay Axmed. hergebkani ma aha markii ugu horeysay uu dunida dilaaco. taariikhda sida la yaqaano 18 sano ee ugu dambeysay kasoo bilow 2002 waxaa jiray hergeb loo yaqaanay SARS-CoV-1 oo ka dilaacay koonfurta China, kaasoo ku fiday ilaa iyo Hong Kong, sidoo kale Vietnam iyo Toronto, oo intaba la geliyey macnaha markaas bandow, taasoo nasiib wanaag ay suura gashay in la istaajiyo. waxaa kaloo jirta in SARS-CoV-1 kaas marka aan ka hadlayno in la ogaaday waxaa jira in laga soo qaado xayawaanka loo yaqaano kabeliga ama fiidmeerta. waxaa kasoo xayawaankaas markii uu viruska kasoo gudbay wuxuu usoo gudbay intermediate xayawaan kale oo ah intermediate oo loo yaqaano afka Ingiriiska civettis, ama af Soomaaliga waa xayawaan bisada la eg ama manguska waxa loo yaqaano Ingiriiska. xayawaankaas kadib ayuu wuxuu usoo gudbay bini aadanka. waxaa dhacay mar labaad 2012 waxaa dhacay MERS mid loo yaqaano, kaasoo macnihiisa tahay Middle East Respiratory Syndrome oo ka dhacay Sacuudiga, taasoo sidoo kale xayawaanka kabeliga loo yaqaan ama fiidmeerta uu usoo gudbiyey geela nooca labada tuur leh, taasoo ilaa hadda markaa kadibna dadka qaar uu usoo gudbay inkastoo uusan mid faafa ahayn. kan wuxuu kaga duwan yahay coronavirus 2ga. waxaa sidoo kale uu ka yimid fiidmeerta ama kabeliga, laakiin waxaan hadda uu soo gaaray bini aadanka, laakiin waxaa meesha ka maqan intermediate-ka ama wixii dhexda ku jira oo bini aadanka usoo gudbiyey. sidaasoo kale waxaa jira inay muhiim ahaan lahayd intaas la ogaado, waayo dadka ama scientific-ga ama cilmiga leh ama pharmaceutical industries-ka waxay baari lahaayeen, ogaan lahaayeen intermediate-ka marka ay helaan sida ay wax uga qaban karaan in laga hortago isaga iyo wixii lamida iyo sidaasoo kale, laakiin ilaa hadda taas ma dhicin. waxaan rabaa oo kale inaan ka sheego waxaa jira wax loo yaqaano patient zero. patient zero waxa waaye waa patientka ama qofkii xanuunsanaa ee cudurkan ugu horreeyay ee u dhinta ama wax ku noqda. taasoo kale patient zerohaas waxaa haddii la helo waxaa la daba raaci karaa meesha uu ka yimid oo xanuunka oo la ogaan karaa.
saas daraaddeed waddanka China runtii muusan la wadaagin dunida inteeda kale si loo helo patient zirahaas taasna waa wax la la'yahay oo si loo raaco oo loo helo cudurka waxaa jira inaan insha Allah aan ka hadli doonaa waxyaabaha immuunka kordhiya waayo maadaama aan daawo hadda la isku raacsan yahay oo effective ah oo cudurkan baabi'isa aan la haynin waxa ugu muhiimsan hadda lagula dagaalamo waa immune systemka qofka ee wanaagsan taasoo aan u baahannahay inaan wax ka ogaano waxyaabaha immune systemkeena wanaajin kara waxyaabaha immune systemkeena wanaajin kara ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo laba shay oo muhiim ah oo ayadana ah qaybtan hore calaamadaha symptomska waxa calaamadaha uu keeno xanuunka sida qofka marka uu xanuun ku dhaco waxa la ogyahay inuu feebar qabto ama qandho inuu qufaco in ay neeftu ay ku yaraato ama shortness of breath waxa loo yaqaano iyo calaamado kale oo inay urta ka tagto ama uu ka tago maxaa la yiraahdaa dhadhanka ama calool xanuun iyo waxyaabo kale calaamadahaas waxa la yiraahdaa symptoms waa waxyaabo cudurka uu keenay laakiin sababta cudurka keentay waa viruska marka waxaa kala duwan in symptomska ama calaamadaha la daaweeyo in viruska la daaweeyo waa laba qayb oo kala duwan iyagana waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo inaan kala sheegno waayo symptomska sida haddii lagu siiyo paracetamol ama acetaminophen ama Tylenol ama Panadol sida u taqaano haddii lagu siiyo hal magac haddii lagu siiyo waxa la yareeyay qandhadaada laakiin taas macnaheeda ma aha in causekii lala dagaalamay marka taasna waa waxyaabo kala duwan oo dadku inay kala ogaadaan ay tahay in qofka calaamadaha laga daaweeyo iyo in sababtii keentay la daaweeyo marka taas waxaan is leeyahay intaas uga baxay aad baad u mahadsan tahay sharaf bayna runtii noo tahay inaad maaragtay nala wadaagayso aqoontaada caafimaad si aan uga faa'iidno Zainab laba dhagax Zainab Maxamed Xaaji Cumar oo ku salaamaya salaan sare waa live barnaamijku sidaas ayaan kula socodsiinayaa doctore waxyaabaha kulul ee la cabo ama la isku qaaciyo ma dili karaan fayraska jirka ku jira runtii waxyaabo badan ayaa jira oo internetyada iyo ama meelaha facebooka ku jira waxyaabahaas waa muhiim in la ogaado waxyaabaha scientific ahaan waxa wanaagsan wax walba in la caddeeyo viruskani waxa uu ku dhiman karaa marka temperatureka laga dhigo sida WHO-ga ama hay'adda caafimaadka adduunka ay ogaatay waxaa lagu dili karaa 56 degree centigrade 15 mirir ayaa lagu dili karaa 56 centigrade oo kul ah taas macnaheedu waxay tahay waxa loo baahan yahay kul intaas la eg waayahay waxaan ku soo noqonaynaa marka jirkeena kulka intaa la eg ma u dul qaadan karaa unugyadeenna ma noolaan karaan haddii aan ku apply gareyno ama ku samayno kulka intaas la eg ta koowaad waxay tahay horta waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo wax muhiim ah ka hor waxaasi waxay tahay xanuunkan dadka uu ku dhaco tusaale ahaan marka laga soo qaado dadka wax ku noqday da'da 0 ilaa iyo caruurka markuu dhashay ilaa 10 sano hadda cid ah oo ku dhimatay ma jirto laakiin waxaa ku dhintay 10 ilaa 20 tiro yar sidaasoo kale 20 ilaa 30 tiro yar taas waxaan ka wadaa xanuunkani waa xanuun 80% ay dadka iskood uga kacaan haddii ay isdaaweeyaan iyo haddii kaleba ilaah subxaana wa tacaala ayaa jirkeena waxa uu noo sameeyey difaac jireed kaasoo la dagaalama waxyaabaha dibadda uga yimaado oo loo yaqaano pathogens virus hadduu yahay ama bacteria hadduu yahay marka macnaheeda 80% oo dadka ka mid ahi iyaga ayaa iskood uga kaca boqolkii qofood 80 ka mid ah waxaa jira 14 kale oo iyaga xaaladooda serious la yiraahdo serious waxay tahay marka neeftu ay ku yaraato ama dhiigga marka laga qaado waxaa la fiiriyaa oxygen saturation waxa la dhaho oo inay ahaato 99% ay tahay marka haddii oxygen saturationka ay ka yaraato intaas oo 93 iyo 90 iyo ay noqoto waxaa la fahmayaa in jiro dhaawac uu jiro marka saas daraadeed qofkaasi waxyaabo oo lagu caawinayo jira hadday noqoto daawooyin ama haddii loo baahan in qandhada laga jibiyo ama haddii la siinayo dareerayaal iyo waxyaabo kale marka taas laga sii gudbo waxaa jira 14% waa dadka serious-ka noqonayo waxaa jira dad kale oo noqda criticalka dadka noqda waa 6%
percentage waa dadka u baahan waxa loo yaqaan mechanical ventilation qaarkoodna ma u baahna laftooda oo way kala fudud yihiin waxa ku garan kartaan ra'iisul wasaaraha Britain oo kale xaaladda criticalka ayuu galay laakiin waxay dhaheen mechanical ventilation laguma sameynin waa laga sii gaaray marka mechanical ventilationka haddii ay markaa guuldaraysto waa marka qofka uu dhimanayo marka macnaheedu waxay tahay waxaan ka wadaa 80% oo ama 80 qofood boqolkii qofoodba xanuunka way ka kacayaan saas daraadeed dadka qaarkood waxaa laga yaabaa intay wax isku qaaciyaan ama ay sameeyaan wax isku kululeeyaan inay yiraahdaan xanuunka daawadana loo helay saas daraadeedna waa laga reystaa marka intaas sameeya marka taas scientific ahaan aan u qeexaynaa si dadka u ogaadaan real ma tahay mise ma aha unugyada jirkeena waa aragteen marka viruska ama uu soo galo sida kan oo kale waxaa jira in unugyadu ay immune systemkeena inuu la dagaalamo wuxuu soo saaraa waxyaabo loo yaqaan cytokines waxyaabo kale soo saaraa loo yaqaan interleukins iyo cytokines waxay sababaan marka dambe in qayb jirkeena ka tirsan oo loo yaqaan hypothalamuska oo leh qayb regulate temperature-keena ayay waxay amraan in temperature-ka kor loo qaado tusaale ahaan ugu badnaan temperature-ka hadda badanaa la ogaaday bini'aadamku wuxuu noqdaa 40.6 ilaa 41 jirkeena wuu adkeysan karaa marka temperature-ka marka kor loo qaaday difaaca jirkeena wuxuu awoodaa inuu aad ula dagaalamo viruska marka dadka qaar waxay leeyihiin temperature-ka kor loo qaado waa wax fiican wuxuu yareeyaa waxa loo yaqaan morbidity and mortality dhibaatada xanuunka iyo qandhada waxay yareysaa dhibaatada xanuunka iyo dhimashadeeda ilaa 5% ay dadka saynisyahanadu yiraahdaan marka taas markaan ka soo tagno waxaan u imaanaynaa marka selka qofka ama unugeena waa la ogyahay bini'aadamku wuxuu ka samaysan yahay trillions of cells unugyada aan ka samaysana waxay leeyihiin shaqooyin muhiim ah waxaa ka mid ah maalin walba cuntada aan cunno waxaan ka helnaa nafaqooyinkaas aan ka helno oo glucose loo bedelo iyo waxyaalo laba la mid ah iyo oxygen-ta aan qaadano waxay isugu tagaan selka ama unugeena waxaa kaloo jira in unuga dibadiisa waxa loo yaqaan extracellularka unugeena waxaa jira sodium ama natrium gudahan waxaa ku jira potassium iyo borotiino kale dibadda saasoo kale calcium unugyadaas waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo shaqaynaya selka laftiisa wuxuu sameeyaa copy ama replication wax loo yaqaano waa cellska laftoodu way dhintaan wayna isbedbedelaan saas daraadeed waxyaabahaas oo dhan oo shaqaynaya waxay ku shaqayn karaan ilaa iyo 41 degrees centigrade haddii 41 degrees centigrade la dhaafo waxyaabahaas waxay noqonayaan wax loo borotiinada gudaha selka ku jira waxay noqonayaan wax loo yaqaano waxa ku dhacay waxa loo yaqaano denaturation waxay la mid tahay waa adigoo ukunta dabka saartay oo karisay oo ukuntii markay karkartay ee caddaatay dib uma soo celin kartid ukuntii sidii hore ay ahayd macnaheeda selkii wuu dhintay marka haddii dadka hadda dhahayo kuleel ayaa u roon macnaheeda viruska selka ku jira wuxuu ku dhimanayaa oo keliya 56 degrees centigrade within 15 minutes 15 daqiiqo marka lagu hayo taas marka waxay caddaynaysaa in kulka waxyaabaha ama tijaabooyinka ama kuleel ha lagu sameeyo ama qaac wax la isku qaaciyo ha lagu sameeyo inaysan dilin viruska balse waxaa laga yaabaa in calaamadaha qaarkood oo ama aad ka runaysiiso waa possibility laakiin science ahaan ma cadda taas mana jirto marka taas ayaan ka leeyahay aad baad u mahadsantahay doctore ma noo sheegi kartaa doctore fitamiin waxtar u leh la dagaalanka infectionka sida covid-19 hergebka kibrey waa mahadsantahay horta waxaan vitamiino badan ayaa jira vitamiinada waxay u baahan yihiin in qaybo badan laakiin waxaan kusoo gaabinayaa maanta 2 vitamiin oo aad muhiim u ah maadaama aad wax iga weydiisay vitamiinada labadaas vitamiin aan isleeyahay waxay yihiin muhiim waa vitamin D-ga iyo vitamin C-ga haddii aan ku hormaro vitamin D-ga waa vitamin D-ga waa vitamin waxa sameeya jirkeena ama maqaarkeena waxa ku jira maado loo yaqaano 7-dehydroxycholesterol maqaarkeena ay ku jirtaa marka haddii maqaarkeena qorraxda ay ku dhacdo waxa sameysma waxa loo yaqaano D3 ama UV light markuu ku dhaco waxa sameysma waxa loo yaqaano D3 dadkeena Soomaalida aan ka mid nahay siiba dadka dibadda ku nool ee qabowga ku nool ama Mareykan ha ku noolaadaan ama Canada ha ku noolaadaan ama Yurub ha ku noolaadaan annaga maadaama aan nahay dad madow ah jirkeena waxa ku badan maadada loo yaqaano melaninka oo ah hormoon uu jirka soo saaro taas daraadeed marka dadka cadna loo fiiriyo waxaan u baahanahay qorrax ka badan si aan D3-ga aan u sameeyno D3-ga ma aha
active formka ama vitamin D3 ma aha wuxuu sii maraa labada stepka ugu horeeya dhiigga ayaa lagu transport gareeyaa D3 marka waxa uu tagaa beerka waxa lagu sameeyaa wax loo yaqaano hydroxylation wuxuu noqdaa markaas 25 hydroxy D3 mar kale ayaa laga sii qaadaa beerka waxa la geeyaa kaliyaha ayaa marka wax ku sameeyaan hydroxylationka labaad marka wuxuu noqdaa 1, ama 1.25 dihydroxycalciferol marka D3ga waxaan ka hadalnay sida uu sameysmo laakiin muhiimadda ay tahay oo inaan ka hadalnay ay tahay ma aha sida uu sameysmo laakiin waxay tahay waxaan rabnaa inaan ogaano ma ka qayb qaadan karaa difaaca infectionada ku dhaca sambabada sida kan COVID-3 oo kale waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo markii hore aan ka hadlay horaan uga hadlay marka casharkan waa mid ka duwan SARS-CoV-2ga wuxuu leeyahay wax loo yaqaano envelope ama dahaar sare dahaarkaas sare uu leeyahay waa shay muhiim ah sababta marka uu jirka soo galo jirkeena wuxuu leeyahay laba nooc oo difaac ah nooc waa nooc specific ah noocna waa nooc aan specific ahayn oo markiiba howlgala nooca specific wuxuu u baahan yahay waqti inuu diyaar garoobo oo uu la dagaalamo laakiin nooca aan specific ahayn waxa loo yaqaanaa innate immune waxa loo yaqaanaa innate immune loo yaqaanaa marka nooca specific ahayn waxa kamid ah unugyadiisa waxa kamid ah cell loo yaqaano macrophage markii viruska uu jirka soo galo macrophage-ka wuxuu leeyahay protein dushiisa ku yaala oo receptors ah waa laba nooc kamid waxa loo yaqaanaa BAM nooc kale waxa loo yaqaanaa TLR marka proteinadaas cellka dushiisa ah waxa qabsada viruska marka uu proteinada qabsado waxa waayo cellkaasi ama macrophage-ka shaqadiisu waxay tahay wuxuu rabaa inuu burburiyo waa difaac jirkeena wuxuu rabaa inuu burburiyo waxa loo yaqaano viruska marka jirkeena marka uu virus uu taas qabsado nasiib wanaag difaaca jirkeena wuxuu active gareeyaa vitamin D-ga ayuu waxa jira vitamin D receptors ayaa waxay ku jiraan macrophage-ka cellka dhexdiisa waxa laga dhigaa active sababta marka active-ka laga dhigo faa'iidada ku jirto waxay tahay waxa jira proteino muhiim u ah inay la dagaalamaan viruska proteinadaasi ma noqonayaan kuwa active ah ilaa la helo vitamin D3ga waxa kamid ah proteinadaas protein loo yaqaano nuclear factor waxa kamid ah protein loo yaqaano nuclear factor KB oo active marka la active gareeyo wuxuu si active gareeyaa protein kale oo loo yaqaano beta defensineska marka uu active ka sii dhigo waxa proteinka uu marka awoodaa inuu dhex galo oo uu marka qabsado wixii aan envelope-ka data idin sheegayay oo uu marka sameeyo duleelo ku sameeyo viruska kadibna viruska uu dhinto macnaheedu waxay tahay vitamin D-ga la'aantiis proteinada aan idin sheegay oo ah 3 protein oo kala ah mid la yiraahdo cathelicidin iyo protein kale oo la yiraahdo beta defensins iyo kan saddexaad oo loo yaqaan nuclear factor KB active ma noqonayaan vitamin D-ga la'aantiis marka vitamin D-ga qofka hadii uu qaato wuxuu sahlayaa in virusyada uu la dagaalamo taasna waxa lagu ogaaday coronavirus-ka ama SARS-CoV-1kii hore ayaa lagu ogaaday tanna waxa loo maleynayaa saas oo kale inuu ka qayb qaadan karo dilitaanka viruska taas markaan ka soo tago waxa jira proteinka labaad ee loo yaqaan isagana cathelicidin-ka loo yaqaano waxa saas oo kale active gareeya vitamin D3-ga proteinkaasi waxa uu sameeyaa isagana wax loo yaqaano chemotaxis-kaas waxay tahay wuxuu u yeeraa immune system-ka ayuu u yeeraa inay xoojiyaan cells loo yaqaano macrophages-ka oo hadda aan soo sheegay inta markay isu tagaan waxay sameeyaan inay burburiyaan maxaan ku dhahaa viruska marka vitamin D-ga shaqadaas labaad lagu qabtaa waxa kale oo vitamin D-ga oo sahlaa in dhiigga socodka dhiigga ee cellska ayuu sahlaa taas oo keenta waayo cellka marka uu la dagaalamayo viruska waxa ka baxaya energy wuxuu u baahan yahay oxygen iyo nutrition nafaqo iyo oxygen labadaba wuu sahlaa inay yimaadaan saas oo kale wuxuu active gareeyaa waxa loo yaqaan T cellska iyo B cellska si ay ugu shaqeeyaan si ka wanaagsan marka intaas ayaan isla taana uga baxay
aad baad u mahadsan doctor su'aalo badan oo qosol badan ay kusoo weydiinayaan live ayaan nahay walaalayaal marka ugu horeysa aniga doctorkuba xoogaa waxay la yaaban yihiin daqiiqada ka horaan live kale ka baxay marka live aan nahay doctorki waad u jeedaan aniga waa ii jeedaan waa idin salaamayaa dhammaantiin allah idin barakeeyo live kaloo saddexaadaa soo socda yuusan idin dhaafin marka insha allahu ummaddan waqti gelinaynaa youtubeleyda wargeysyada websiteyada fasax ayaad u tihiin wax kasta oo aan sameeyo waad qaadan kartaan anugu lacag kama sameeyo ilaahay dartiisaan u samaynaya inaan ummaddaas ugu gargaaro adinku waxaa rabtaan ka sameeya laakiin si nabada oo wanaagsan oo sharaf la u gaarsiiya ummadda insha allah biidnillahi kariim doctor wax yaraan rabaa inaan ku daro aan kaa dhex galo vitamin D-ga dadka waxaa laga yaabaa waa in qofka uu qaato inta loogu talagalay vitamin D-ga wuxuu ka yimaadaa laba source uu ka yimaadaa source vitamin D2-ga wuxuu ka yimaadaa waxa loo yaqaano dhirta vitamin D3-gana wuxuu ka yimaadaa xayawaanka waxaa jira waxyaabaha loo yaqaano supplementska ee dadka iibsadaan ee dukaamada iyo meelaha lagu iibiyo qaarkood ka iibsadaan waxyaabaha over the counter-ka ah ama la iibsan karo markay iibsadaan isla waxyaabahaas markay iibsadaan ha ogaadaan dadku way u baahan yihiin qorax inay helaan anyway haddii qofka marka vitamin D-ga uu ku yar yahayna qoraxda tagalabta iyo ta subaxii yaa fiican runtii dadka Soomaaliya jooga kale oo qoraxda helaya vitamin D inay supplements qaataan ma u baahna waayo qoraxda waa source-ga ugu fiican oo vitamin D-ga laga helo xataa waxay yiraahdaan dadka sayniska ama dhakhaatiirtu waxay yiraahdaan magaca vitamin D-ga loo bixiyay sababta loogu bixiyay hadii qoraxda laga heli karo oo aan loo baahnayn xataa in la qaato hadii qofka qoraxda uu joogo waa magac oo u baxay laakiin la dhihi karay vitamin ma ahaba marka dadka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro vitamin D-ga waa in qofka uusan qaadan xaddi ka badan xaddiga loogu talagalay waayo waxaa ka imaan kara problem ama toxicity wax loo yaqaano toxicity-ga ka imaan karta waxay tahay haddii aad iska badiso vitamin D-ga shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah in calciumka ka baxaysa kilida oo kale inuu celiyo oo jirka kusoo celiyo in lafaha laftooda uu calciumta kasoo saaro oo process loo yaqaano osteoclast ayaa jira oo lafaha uu calciumta uga soo saaro waxaa kale uu sameeyaa in maadada loo yaqaano phosphate-ka saas oo kale uu ayadana ka ilaaliyo inay kilida ka baxdo marka haddii calciumtii vitamin D-ga iska badiso calcium ayaa waxaa laga yaabaa inay fariisato kelyahaaga waxaa laga yaabaa xididadaada qaarkood inay fariisato waxaa laga yaabaa xanuun inaad ka qaado oo loo yaqaan xanuunadan wadnaha ku saabsan ama cardiovascular disease-ka loo yaqaano marka amountiga loo baahan yahay dhakhtarka ka ogaan kartaa waa in marka amountiga saxda ee loo baahan waa inaad qaadatid marka waxa ii haray okay waxa ii haray vitamin C-ga oo isagana aan ballan qaaday inaan ka hadlo marka vitamin C-ga waa ka duwan yahay vitamin D-ga vitaminada waxay u qaybsamaan laba qaybood vitamin waxaa jira ereyga loo yaqaan af Soomaaliga ADEK oo kale A D iyo E iyo K vitaminskaas waa vitamino ku ama milma fatska ama cadiinta jirkeena vitaminadan kale nooca kale inta ka soo haray uu kamid yahay vitamin C-ga waa water soluble vitamins allaha waxay ku milmaan biyaha marka vitamin C-ga waa ka duwan yahay vitamin D-ga aan soo sheegnay haddii aad xaddi badan ka qaadato xataa jirkaaga ma ku nasanayo oo intaa u baahan tahay markuu jirka qaato inta kale wuxuu raacayaa kaadida marka khatartiisa isaga haddii la iska badiyo xataa waa yar tahay marka vitamin C-ga marka haddii aan usoo laabto ama ascorbic acid loo yaqaanaa waxaan rabaa inaan waxtarkiisa isagana aan ka hadalno si waxa ugu muhiimsan waxay tahay sida faa'iido uu leeyahay inaan ogaano waxaan rabaa inaan idin sheego marka maalin walba ogow cuntaan cunaa waxaan cunaa inaan ka helno energygaas aan ka helayno cellskeena waxay sameeyaan waxyaabo loo yaqaano metabolism waxbay burburiyaan waxna way dhisaan marka cellka uu wax burburinayo waxna dhisayo wuxuu qabanayaa shaqadaas uu qabanayo waxaa ka soo baxayo waxyaabo oo fara badan waxyaabaha ka soo baxo waxaa ka mid ah maado loo yaqaano ROS ama reactive oxygen species maadadaasi haddii aan idin tilmaamo waxay tahay waxaa imaanaya oxygeenta waxay leedahay dadka iskuulka dhigtay way yaqaanaan 2 electron marka 2 electron ay leedahay waa stable laakiin oxygeenti haddii ay qaadato electron dheeri ah waxay noqonaysaa mid aan stable ahayn waxay keeni kartaa inay dhaawacdo unugyada
marka unugyada inay dhaawacdo oo dhaawacyo badan geysatay keeni kartaa. saas daraadeed maadadan la dhaho vitamin C-ga waxay ka hortagtaa oo loogu baahan yahay in oxygen reactive specieskaas ama roska loo yaqaano waxyaabaha loo yaqaano dhibaatada keeni kara cellska in ay markaa ka hortagto ay burburiso. saas daraadeed waxaa kaloo jira difaaca jirkeena marka uu soo galo viruska wuu la dagaalamaya isagana sidaa ogtihiin. marka uu difaaca jirkeena la dagaalamo waxyaaba uu kula dagaalamaya waxaa kamid ah cells waxaa kamid ah jirkeena loo yaqaano phagocytic cells ama waxay sameeyaan wax loo yaqaano phagocytosis wax loo yaqaano, taasoo ah inay burburiyaan iyagana wixii soo galay ee la dhahay maxaa la viruska ama bacteriyada. saas daraadeed waxaan cellskaas waxay soo saaraan maado loo yaqaano dihydrogen peroxide oo iyadana maado khatar ah, waayo maadadaas waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo waxa loo yaqaano viruska. laakiin maadadii markii sida coronaviruskan oo kale oo aad khatarta u ah waxaa jirkeena soo saari karaa waxyaabo aad u fara badan oo dihydrogen peroxide ah, taasoo keeni karta in dhaawacyo fara badan uu ku dhaco cellskii uu hayay markii horeba viruska. saas daraadeed maadadan waxay saasoo kale vitamin C waxay caawisaa in ay ka hortagto oo ay neutralization waxa loo ku samayso oo dhibaatadii ay keeni lahaayeen waxaas loo yaqaano roska ama reactive oxygen specieska iyo ay ka mid tahay dihydrogen peroxide-kan inay difaacdo ay neutralize ka dhigto dhibaatadooda ay istaajiso. waxaa kaloo jira vitamin C-ga dadka siday u baahan yihiin haddii aan wax yar ka sheego waxay u baahan yihiin keliya ninka wuxuu u baahan yahay 90 milligram maalintii wuxuu qaadan karaa ama ninka wuxuu u baahan yahay 90 milligram okay. haweenta waxay u baahan tahay 75 milligram haddii ay uur leedahana 30 kale ayay kusii darsanaysaa. sidaasoo kale qofka sigaarka caba isaga waxaa loo baahan yahay haddii xataa uu nin yahay inuu 30 milligram dheeri kusii darsado taasoo noqonaysa 90 marka 30 lagu daro 120. maadadan haddana waxay sii caawisaa oo kale waxa loo yaqaano collagen ama collaginta loo yaqaano. collaginta waxa waaye waa maadada maqaarkeena borotiinada maqaarkeena uu ka samaysan yahay. borotiinada maqaarkeena uu ka samaysan yahay marka hore waxaa jira waxa loo yaqaano procollagen. procollagintaas waxaa loo baahan inay noqoto collagen. si u noqoto waxaa loogu baahan yahay maadadan loo yaqaano ascorbic acid-ka oo muhiim u ah ama vitamin C-ga. haddii aan taas la helin collaginta ama jirkeena wuxuu noqonayaa maqaarkeena khafiif ama dildilaac. waxaa aragteen dadka maxaan ku dhahaa vitamin C uu ku yar yahay waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano gum disease oo kale in iridka oo kale uu dhiig ka yimaado. saasoo kale wuxuu u fiican yahay blood vesselskeena ama xididada dhiigeena oo noqonaya kuwo wanaagsan oo adag marka la isticmaalo vitamin C-ga. marka vitamin C-gana waxaan isleeyahay intaas ku ekee oo muhiimadiisa intaasaan uga baxaya. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay doctore. ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad badan ha kaa siiyo. gabadha waxay leedahay corona iyo virus maxay kala yihiin? okay, virus marka la dhaho waa erey guud. virusyada waxa waaye bini aadanka wax uu qiyaasi kara ma aha. nasiib wanaag virusyada ugu badan adduunka waxay ku nolol ma lagu tilmaami karo waxay ka jiraan badda. waataan sheegno viruska waxaan dhahnaa waa shay aan nolol astaan ah lahayn marka jirka dibadda uu ka taagan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay jir xambaara. marka corona waa noocan khaaska ah laga soo bilaabo 2002 ka bilowday waddanka China, mar labaadna hadda ka dhacay ilaa 3 marna la arkay. waa nooc gaar ah, wuxuu leeyahay borotiino ayuu wuxuu ku leeyahay dusha sare. borotiinadaas oo sida wax koofida u eg oo kale boqortooyada leh. saas daraadeed waxaa loogu bixiyay corona. corona ereygaasuu ka yimid. laakiin virus waxaa la dhahaa waxaa ka mid ah hepatitis viruska, waxaa ka mid ah HIV viruska. virus waa magac guud ay wadaagaan virusyadoo dhan. waxaan leenahay bacteria waa naqaanaa, virusna waa naqaanaa, way kala duwan yihiin. marka virus iyo corona saasay u kala duwan yihiin. qof kale wuxuu ku leeyahay qofka dhiig karka qaba ama uu ku badan yahay dhiigga guduudan ka waran iyo dhibaatada uu leeyahay coronavirus. horta waxaa jira xanuunkan meesha ugu daran ee uu ataago coronaviruska waa sanbabada sida dhakhaatiirta iyo ka maqasheen oo dhan iyo adduunyada ama newska ka maqasheen. waxaa ku yaala
borotiinka hadda aan sheegayno loo yaqaano spike proteinka ama S spike proteinka waxaa jira borotiino kale oo uu qabsado oo quful iyo furo oo kale isku yihiin kuwaas u sahla inuu cellska galo borotiinadaas waxay ku yaalaan inta ugu badan oo majoritygooda waxay ku yaalaan sambabka laakiin wadnaha laftiisa ACE2gaas waa laga helaa waxaa kaloo laga helaa keliyaha waxaa kaloo laga helaa meesha loo yaqaano gastrointestinal tract ama caloosha oo ayaga laakiin way yar yihiin saas daraadeed waxaa dhici karta qofka dhiigkarka qaba ama waxyaabaha loo yaqaano comorbidities xanuunada kale ama dhiigkar ha noqdo ama diabetic ha noqdo ama asmada ha noqdo ama waxaan loo yaqaano chronic obstructive pulmonary disease oo kale ama OPD ha noqdo waxyaabahaas oo dhan dadka qaba way u nugul yihiin xanuunkan coronaviruska saas daraadeed waxay u baahan yihiin inay bixiyaan macnaha feejignaan dheeri ah si ay uga feejignaadaan in cudurkan ilaaha dadka badbaadin kara laakiin inuusan u haleelin waa inay isolationka ay ku dadaalaan oo ay sameeyaan gurigooda inay ku ekaadaan aad baad u mahadsantahay doctor vitamin D-ga waxay leeyihiin qofka ku weydiinaya wuxuu leeyahay ma farmashiyaha iyo dhakhaatiirtan u aadnaa mise qudaarta haddii la cuno way ku filan tahay vitamin D-ga waxyaabaha laga helo qudaar laga helana waa jirtaa sida aan sheegay waxaa laga helaa kale ukunto kale waa laga helaa waxaa laga helaa fish oilka waa laga helaa oo lagu gado xataa dukaamada ama senterada waaweyn waa laga helaa waxaa laga helaa oo kale beerka waa laga helaa saliidda beerka kalluunka waa laga helaa laakiin qofka haddii uu ku yar yahay wuxuu dareemi karaa murqa xanuun waxaa laga yaabaa lafaha laftooda mararka qaar inay ku xanuunaan waayo calciumta caanaha marka hadda aan cabno oo kale waxay caanaha aan cabnay aan ka helna calciumta waxay u baahan tahay in jirkeena ay gasho ma geli karta jirka haddii vitamin D anafa aadan haysan marka haddii isku aragto lafa xanuun oo kale waxaa laga yaabaa ama murqa xanuun in vitamin D-gaaga uu yar yahay saasoo kale marka calciumtana way yaraanaysa haddii vitamin D-ga uu yaraado calciumta way ku dhaafaysaa dibadda kaaga baxaysaa marka vitamin D-ga haddii qofka uu iska shakiyo waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka u tago oo dhakhtarka weydiiyo kadibna marka wixii information ah dhakhtarka ayaa cabiraya kadibna waa loo sheegaya marka waa loo qoraya qof kale wuxuu ku leeyahay qoraxda way ku soo celcelinayaan aaday muhiim ugu tahay ma madda subaxiyaa faa'iido badan mise tan galabtii aan isku dhignahay leeyihin qoraxda waxay leedahay waxa loo yaqaano UV ama ultraviolet ay leedahay taas daraadeed qoraxda in aad la isaga badiyo ma fiicna waayo qoraxda waa qiyaasta I believe Soomaaliya qoraxda ka jirto kale haddii qofka uu socdo ma u baahna inuu gaar isugu dhigo ama subax ama galab isu dhigo vitamin D-ga jirkaaga isaga ayaa sameynaya qoraxda banaanka dibadda u baxda kaliya kugu filan dadkeena Yurub jooga haddii ay tahay dadka cad iyo dadka madow waxaa jira kala duwanaansho dadka cad marka ay rubisac fadhiyaan dibadda ama qoraxda jirkooda wuxuu sameynayaa vitamin D ku filan laakiin dadka madowga ah wuxuu u baahan yahay 45 daqiiqo ilaa saacad inuu dibadda fadhiyo oo qoraxda uu fadhiyo marka qoraxdana waxaa la dhihi karaa waa qorax marka ama subax ha noqoto ama galab ha noqoto I think qoraxda inay isku mid tahay aad baad u mahadsantahay doctor dadaallo fara badan ayaa socda oo cudurkan looga hortegayo maxaad nooga sheegi kartaa tallaalka la filayo ama maxaad nooga sifan kartaa iyo daawooyinka kale ee cudurkan lagula tacaalayo bismillah tallaalka horta dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago tallaalka sida ay dadka u sawiranayaan ma aha shay sahlan waxaan rabaa inaan u sheego horta tallaalka adduunyada ugu degdegta badnaa ee la sameeyo wuxuu ahaa tallaalkii cudurkii loo yaqaano Ebola viruska wuxuuna qaatay in la sameeyo 5 sanadood ayuu qaatay marka tallaalkan waxaa la filayaa haddii la helo ilaa sida la qiyaasayo sanad waayo waxaa aad ugu mashquulsan pharmaceutical industries ama warshadaha daawada soo saaro waayo waxaa ku jira interest dhaqaale oo fara badan oo ciddii heshaa waxay helaysaa trillions oo dunidoo dhan ayaa u baahan saas daraadeed waa talaal aad looga shaqeynayo oo la rabo in la helo marka talaalkan sida ama cilmiga sayniska qofka yaqaan uu ogaan karo waxa waaye proteinkan hadda aan sheegayna ee loo yaqaan spike proteinka meesha uu qabsado ama receptorka oo qufulka kale oo uu furo oo uu qabsado
waxaa la raadin karaa maado ka hor istaagta oo loo yaqaano antagonists ayaa la raadin karaa. maadadaasi haddii ay ka hor istaagto waxay noqonaysaa inuusan viruskii jirka geli karin oo meeshii ama sanbabkii uusan dhibaato u geysan karin. waa wax loo baahan yahay. waxaa kaloo jiri kara waxyaaba loo yaqaano antibodies. antibodieskaas waxa waaye in la helo waxyaabo viruskaas garta oo marka uu soo galo calaameeya si immune systemka uu u weeraro oo uu u dilo. antibodieskaas hadda tusaale ahaan waxaa aragteen Maraykanka oo kale waxaan arkayay maalin hore in qof ka kacay xanuunka balaasmadiisa in la soo qaaday dad kale ilaa 2 qofood oo kale lagu daaweeyey. macnaha balaasmada waxaa ku jira waxyaaba ku jira waxaan kamid ah antibodieskaas. marka antibodieska waxay calaameynayaan specific data aan sheegaynay oo u qaybsamay 2 qaybood. antibodieskaas waxaa soo saara beta cellska waxa loo yaqaano, waxayna specific ku yihiin viruskaas khaaska ah. marka talaalkana wuxuu noqon karaa macnaha mid saas oo kale waxyaabahaas oo kale laga soo saaro. I think dadaal fara badan la wadaa. waxaan rajaynaynaa in dadaaladaas ay miro dhali doonaan insha Allah. waxaa kaloo jira daawooyinka. daawooyinka waxaa jira maadada ugu badan waxaa jira 2 daawo oo hadda ugu fara badan oo laga hadlo. waayo marka xanuunkan oo kale waa xanuun yimid ma sahlana in daawo si degdeg ah hore looga soo saaro sida dadka qaarkood ay sawiran karaan. marka daawooyinka marka waxaa la raadiyaa xanuunkan xanuunada la midka ahaa virus maadaama uu ahaa virusyada kale ee la midka ahaa waxyaabihii lagu daaweeyey ayaa waxaa lagu tijaabiyaa xanuunkan. saas oo kale SARS-CoV-1ka 2002 dalka China ka dilaacay waxaa lagu daaweeyey tusaale ahaan daawada loo yaqaan hydroxychloroquine taasoo ka timid daawada loo yaqaan chloroquine oo la soo saaray 75 sano ka hor. marka hydroxychloroquine waxay samaysaa oo la rajaynaya wadamada qaar way isticmaalaan wadamada qaarna sida dalka Sweden oo kale. hadda waxaan kala soo hadlayaa maalmo inkastoo Copenhagen aan deganahay maalmo ayaan joogaa. marka wadamada Sweden oo kale hydroxychloroquine waxay dhaheen cudurku waa uga sii dareeyaa, laakiin dalal fara badan ayaa isticmaala. waxay keentaa waa taqaanaan virusku waa shay u baahan environment ama miliyo ama environment meel acidic ah. acidic iyo waxaa jira base. marka daawadan waxay ka samaysan tahay waxay selka ka dhigaysaa base marka ay selka ka dhigto basic marka ay ka dhigto waxaa suuragal aan u noqonaynin in uu viruskii si toos ah u soo dhex galo. haddii xataa ay u suura gasho unuga inuu dhex galo waxaa jira inuu viruska rabo inuu sameeyo copy oo uu sameeyo proteinadiisa inuu kordhiyo iyo inuu saas oo kale RNA-da uu ka samaysan yahay viruskan inuu kordhiyo. waxyaabahaas oo dhan meelaha uu ku samaysmi lahaa proteinka sida ribosomka iyo meelaha la midka ah waxay samaynaysaa inay ka dhigto basic. saas daraadeed waxaa hoos u dhacaya samaysanka viruska uu samaysan lahaa waxyaabihii u baahnaa oo ama proteinaha ahadan ama RNA-da u baahnaa si ay virusyo badan u noqdaan. at least daawadaasi waxay tari karaysaa inay hoos u dhigto degdega uu ku samaysmi lahaa virusyada. waxaa kaloo jira daawo kale oo dadka ay maqleen badanaa oo antibiotiga oo dadka qaarkood isdhihi karaan maxaa loo isticmaalay oo loo yaqaan azithromycin oo ka tirsan antibiotic loo yaqaano macrolides. daawadaasi waxaa loo isticmaalaa bakteeriyada ma loo isticmaalo waxa loo yaqaan viruska. laakiin dad badan waxaysan ogeyn viruskani inuu bakteeriyada dhex galay oo uu dhex gali karo wuuna dhex galay. dad badan ayaa waxaa laga helay bakteeriyo diyaaradaha oo kale jaraa'idada qaarkood oo ka akhrisanayso maxaa la yiraahdaa baska ama diyaaradda dhexdooda waxa ay lahaan karaan bakteeriyadaas oo ay la socoto virus. saas daraadeed ayaa labadan maado la isku daray oo loo yaqaan hydroxychloroquine iyo azithromycinka si markaa loogula dagaalamo cudurkan. marka taasna waa arrin socoto oo tijaabada ay socoto. wadamada qaarna ay aad u isticmaalaan wadamada qaarna ay si dhexdhexaad u isticmaalaan. waxaa kaloo jira maado kale oo loo yaqaano remdesivir I think. maadadaas ayadana waxaa loogu talagalay waxaa loo yaqaano Ebola viruska oo laakiin nasiib wanaag waa maado loo isticmaalo maxaan ku dhahaa waxaa la yiraahdaa broad spectrum waxay tahay virusyo badan ayaa loo isticmaali karaa
iyada lafteeda waxay ku jirtaa tijaabooyin iyadana waxaa la filayaa in markaas haddii ay la ogolaado oo la yidhaahdo okay waxaa jira wax loo yaqaano new indication wax cusub in loo isticmaali karo ayadana taa waa waxyaabaha hadda laga shaqaynayo marka hadday suuragal noqoto daawooyinkaas waxay ka mid noqon karaan waxyaabaha hadda ugu dhow ee wax lagu xallin karo marka intaasaan is leeyahay taasna aad baad u mahadsantahay doctor reer uumiya aan idhaahde maalmo waa salaamaya iyo sweden inkastoo cudurku uu si weyn u halakeeyey dhibaato fara badanna u geysto dad badan aan jecelnahayna ay kuwana sariiraha u saaran yihiin kuwana ay u dhinteen rabbi subxaana watacaala kuwa dhintana ha u naxariisto kuwa noolna ilaahay ha ka badbaadiyo xaaladda guud ee sweden maadaama aad sweden joogto maxaad nooga sheegi kartaa sweden runtii hadda waxoogaa wuu soo yaraaday xagga dhimashada istiraatiijiyada ay isticmaaleen waxaa u malaynaysaa inay dadka iyo viruskii marka loo fiiriyo wadamada qaar oo aad isu xayiray inay istiraatiijiyad ka duwan isticmaaleen oo ogolaadeen ilaa 50 qofood inay banaanka soo baxdo runtii dhimashada waxoogaa maalmihii hore way badneed laakiin hadda way soo yaraatay waxaan jeclahay halkaa inaan uga faa'iidaysto last thing inaan ama shay ugu dambeeya inaan halkan ka dhaho arrinta ku saabsan Soomaaliya oo ah dalkeeni oo xanuunkan hadda uu ka jiro sida hadda la cadeeyay dad badan ee qaarkood Soomaaliya ma jiro waxa loo yaqaan tirakoob ama inta dhimatay ma jiraan isbitaallo og oo cadeyn kara ma jiraan waa ognahay sidaas oo kale qalabka wax lagu mataqaanaa baaro iyo qalabka wax lagu caawin karo oo mechanical ventilation ka kale lagu sameyn karo ventilatorada kale waxaas oo dhan way ku yar yihiin waxa laga yaabaa xataa coordinationka xiriirka oo guud iyo waxyaabahaas oo dhan inay yar yihiin marka dadka Soomaalida ama Soomaaliya jooga waxa ugu muhiimsan waxay tahay anigu waxaan qabaa dadka hadda culimada ee joogta Yurub waxaa jira quraanka waxa lagu yiraahdaa waxaa jira waxa la yiraahdaa cilmul yaqiin iyo aynul yaqiin iyo xaqul yaqiin taasi waxay tahay qof inuu wax cilmi ahaan ku ogaado annagoo kale hadda aakhira ma taqaanaa waxaan ku ogaanay qayb inay tahay laakiin cilmi ahaan aan ku ogaanay waxaa jira aynul yaqiin wax aragtay iyo wax dhacay oo xaqul yaqiin la dhaho annaga hadda culimada Yurub joogta iyo dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin in dadka la kala fogeeyo oo isolationka iyo la isticmaalo iyo dadka laftooda inay 2 mitir kala dhaqaaqaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aysan muran ka qabin sababtoo ah waxay arkeen yaqiin ahaan waxay arkeen saddexda noocba laakiin waxaa muuqata dadka Soomaaliya joogo in fikirkaas fikir ka duwan waxoogaa mararka qaar uu jiro oo la leeyahay runtii wali wax saas ma jiraan runtii ani waan saakat waxaan la hadlay Soomaaliya waxaan la hadlay wiil kamid ah oo ii sheegay inuu astaamaha cudurkaas oo dhan isku arkay ilaa 14 cishan uu xanuunsanaa lafaha iyo dhadhan la'aan iyo mataqaanaa ismeelka ama urinta waxyaabahaas oo dhan ay ka maqnaayeen waa runtii wuxuuna ii sheegay in dad badan ay saa sheegeen inay isku arkeen runtii nasiib wanaag waxaa laga yaabaa hadda casharka aan ka hadlaynay oo vitamin D-ga aan sharxaynay inay faa'iidadaas laftooda Soomaalida ay heleen waa laga yaabaa oo qorraxda joogtada ah iyo inay vitamin D wanaagsan haystaan saas oo kale vitamin C-gooda inuu fiican yahay inuu difaaca jirkooda fiican yahay waa laga yaabaa oo dhinacay badbaado uga noqoto laakiin dhinaca taxadarka marka la fiiriyo waxa aad ila haboon in aan lagu adkaysan dadka in ay isu soo dhawaadaan taasoo kala qaadista cudurkani uu yahay cudur aad khatar u ah oo aad dareemi karaysaan inuu kasoo bilowday magaalooyin yar oo waddan ku yaala haddana ilaa la hayo ilaa 177 dal inuu ku faafay marka dadka Soomaalida ama Soomaaliya gudaheeda jooga runtii waxaan tala ahaan ugu soo jeedin lahaa inay arrintaas aad uga taxadaraan ta kalena waxaa muhiim ah dadka familada ah si khaas ah waxaan u hadlayaa qof walba waxaa muhiim ah naftiisa siduu u ilaalin lahaa marka haddii talada caafimaadka dhakhaatiirta ay ku siinayaan Soomaaliya jooga ay kugu yiraahdeen cudurkan waa cudur saas ah khatartiisana ay ku sharxeen waxa u baahan tahay inaad dhageysato waayo iyaga ayaa leh takhasuskaas gaarka u ah marka laakiin sheekha masaajidka jooga wuxuu leeyahay takhasus oo diineed taasoo diinta lafteeda sharax badan looga helayo oo culimada dhan aan dhageysano wadamada islaamka oo dhan sida wadanka Sacuudi Carabiya ay ku yaalaan xaramka Masar iyo wadamada dhanna sidaas oo kale ay qaateen talaabadaas iyo Turkiga iyo wadamada kale muslimiinta oo dhan iyo caalamka oo dhan marka aad baa u mahadsantiin waxaan isleeyahay taladii iyo waxyaabihii ajeedin lahayn waa jeedisay wixii kale su'aalan waa weydiin kartaa hal mar haddaad noogu soo celiso inkastoo barnaamijyadii hore aad ku sheegtay maadaama hadda xamar iyo muqdisho uu ka curtay oo dadna u dhintay kuwana sariiraha u saaran yihiin
waxyaabaha lagu garto cudurkan bal qof Soomaaliya jooga hadaad u sharaxayso asagii ku hor fadhiya ka soo qaad patient ayaa ku hor fadhiya dhakhtarkii ayaa tahay bal hadaa u sharax waxyaabaha lagu garto cudurkan waxyaabaha lagu garto cudurkan sida badanaa dadka dibadda jooga way maqleen waxaa ka mid ah in qofka qandho ama feebaro inuu qofka qaado waan soo sharaxnay mechanismka ee feebarada ku imaanaysa xataa waxaa jira qufac oo kale inuu isku arko waayo marka viruska uu galo xubnaha ama cellskaaga wuxuu ku sameynayaa irritation ama qashqashaad qufaca waa calaamadaha ka mid ah oo jirkaaga uu raadinayo inuu furo airwayska kuwaasoo sameynaya wax loo yaqaano vasoconstriction ama isqabsasho marka sidaas isu qabsan oo neefta ayaa qufaca sameynaysaa waxaa kaloo jira inay imaanayso in neefta ay kugu yaraato oo shortness of breath inay kugu timaado waxaa kaloo imaanayo tusaale ahaan la arkay in dhadhanka iyo urta qofka uu waayo oo qofka saakayto aan la hadlayo Soomaaliya aan kala hadlayo wuxuu ugu yiri xataa barafuun haddii laygu buufiyo ma ii carfayo waxaa kaloo jira in ay dhici karto calooshoo kale inay diarrhea ay timaado waataan hadda sheegayno oo aan dhahno receptorada qaar ka mid ah ayaa waxay ku yaalaan caloosha lafteeda waa suuragal taa lafteeda marka calaamadahaas oo dhan waa calaamado qofku isku arki karo aad baad u mahadsantahay doctore marka meesha Sweden ay 50 qof Soomaaliya meeqa ayaad leedahay isku timaada 2 3 4 5 annaga 5 la ogol yahay Mareykanka 5 qof ka badan inaysan meel tagay 10 isteedada qaarkood marka wallahi anigu waxaan iri Soomaalidu maadaama aan gacmaha iyo afkaba ka wada hadalno meesha 6 feet ay tahay waxaan iri 3 mitir hal isku jirsado marka maxaad siinaysaa tala dadka inay isku jirsadaan ama maashiyaha iyo wallahi qofka saakayto ilaaha leey wuxuu ii sheegay wuxuu waa isalaanaa waa isku dhex jirnaa xanuunkana waan dareennaa uu yiri waxyaabahan wax ugu cusub inay yihiin waan arkay laba maalin ayaan waxoogaa kici waayay marka Soomaalida horta waxaa dareemaysaa in Allah wata wehel uma baahna xaaladooda inay tahay alxamdulillah laakiin talada wanaagsan waxay tahay xanuunkan xilliga hadda waxyaabaha dadka loo kala celinayo waxaas ka mid ah in dad fara badan uusan xanuunka hal mar ku dhicin taasoo keeni karta in isbitaalada ay buux dhaafaan taasoo keeni karta in dhakhaatiirta ay khatar gasho maadaama bukaano fara badan iyo virus fara badan meesha uu tagayo taas waxay markaa badbaado u tahay dhakhaatiirta waxay u tahay badbaado dadka laftooda waxay u tahay badbaado oo haddii viruskani waxaa laga yaabaa in muddo kadib waa wax yimid waxaan la filayaa inuu tago marka inta uu tagayo waxaa hadda lafteeda dunidan waxaa la qiyaasayaa dad badan inuu ku dhacay dadkaas badan oo ku dhacay waxay sameeyeen immunity ama isdifaac jirkooda sameeyay hadda Denmark oo kale aan ka imid waxaa la bilaabay in carruurtii yaryareeda boonahawga dhigan ama iskuulka waxa dhiganaysa boonahawga in loo diro waxay bilaabanaysaa berrito aan malaynayaa ay bilaabanaysaa marka taasi waxay macnaheedu waxay tahay viruskii xilliga uu tagay lama oga dunidana uma xayirnaan karto oo dhaqaalaha adduunka wadamada far badan waxay dhaawac dhaqaale oo aad u weyn u geysanayaan ma la sii xayirnaan karo laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in si tartiib ah loola qabsado xarumihii caafimaadka inaan la buux dhaafinin dhaawaci dadka inuusan badanin waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa loo leeyahay dadka inay kala joogaan oo xilli waxaana la qiyaasayaa ugu badnaan ilaa bil ilaa wax saas oo kale ah in waxaana ay dhinac badan u dhici doonaan biidnillaah marka dadka Soomaalida waxaan kula talin lahayn inay qaataan talada dhakhaatiirta ee Soomaaliya ee gudaha joogta si u badbaadiyaan naftooda iyo tan dhakhaatiirta iyaga laftooda ku yar qalabka ku yar waxaasoo dhan inay tixgeliyaan aad baad u mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa qof kasta oo kuugu baaqa isu soo bax ama siyaasi ha kuugu yeero inaad taageerto ama masaajid ha lagaaga yeero wuxuu rabaa inuu ku dilo marka badbaadi naftaada iyo nafta qoyskaaga gurigaaga joog qofna ha salaamin qofna ha ku quficin gurigaaga joog cudur ha raadsan masaajid ha tagin gurigaaga ku tuko nafta bini'aadamka adduunka waxa ugu qaalisan waxa weeye nafta wax ka qaalisan nafta ma jiraan marka naftaada badbaadi masaajidka ninka kuugu wacaya
naftaada ma rabo laakiin wuxuu u baahan yahay $10 oo aad siinayso marka ha ka yeelin oo cidaadana qoys ha u celinin caafimaad xumo iyo mashaakil annagu Soomaalida hadda waa kala baranay culimadii waa kala baranay siyaasiyiintii waa kala baranay dadkii oo dhan waa kala baranay runtii markay dhibaatadu jirtaa dad kala bartaa fadlan gurigaaga joog masaajidka gurigaaga ku tuko asaga ku fadli badan cudur ha faafin magaalada joogto ha u safrin magaalo kale ha aadin gurigaaga joog ilaahay wax weydiiso haddii dana kugu kalifto oo aad wax soo iibsanayso yes laakiin si kale ha u bixin aad baad u mahadsantahay doctore taladaada waan u baahannahay haddaad wax noogu darayso aad u mahadsantihiin dadka dhegeysanaya dhammaantiin waa idin mahad celinayaa sidaas oo kale wixii ku saabsan ama faaqidaad ama talo wixii ku saabsanna waan jecelahay inaan idinka helo aad baan idinku mahad celinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adiga iyo daawadayaasha aad baad u mahadsantahay doctorku waa reer Copenhagen waxay ka mid tahay magaalada aan ugu jecelahay adduunka marka Muqdisho laga reebo ama Utah oo aan hadda joogo Salt Lake City waa magaalada saddexaad oo aan ugu jecelahay caalamka oo dhan sababtoo xitaa waa magaaladii ugu horeysay ee aan lacag ka helo wiil la dhashay inta tagu nagu soo faraqay 92 93 94 marka ilaahay ha barakeeyo Cabdi Muuse lacag fara badan uu noo soo diri jiray markuu Canada uu joogay Denmark Copenhagen marka waxay ka mid tahay magaalooyinka aan ugu jecelahay adduunka ayay ka mid tahay aad baad u mahadsantahay doctore waa doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo reer Copenhagen ah magaalada jeclaa laakiin hadda maalmad jooga oo booqasho ku yimid aad baan kaaga mahad celinayaa fursadaada doctore ummaddu way kuu baahan tahay wacyigelintaada cilmigaaga inaad la wadaagto ma noo ballan qaadaysaa insha Allah aad u mahadsantiin waa diyaaraha insha Allah wixii aan fikran isdheernahay وانا mahadsantiin boqolkiiba boqol jazaakum allah khayr dhageysiga mahadsantahay doctore walaalayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan dhamaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan jecelahay inaan isla hadda ku soo noqdo live oo aan aqoonyahan kala keeno aad baad u mahadsantahay doctore assalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh